ileen holan daa limowde ileen holan daa limowde dalkaagii hooyo maahe tarxiil u diyaar garowde isliimaa dib ugu laaban dalkaagii haddaad nibcaatay halkaad qaban daa limowde assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu halka aad naga daawanaysaan waa murtihaagii filimis saaxiibayaal soo dhowaada murtihaaga filimis waxaad mar walba kala socon doontaan barnaamijyada cusub waxyaalaha caalamka aad mataqaana markaas aas leedihiin waxwey waa looga hadlahay in badan yahay haye bal maanta maxaynu inoo wadaa maanta waxaan ka wada hadli doonaa insha allah oo aan jecelahay inaan dul istaago hees si khaldan loo soo qaaday baa oran karaate waayaas horta hees baa idinkaga waramaya micnaha hees waxaa laga wadaa ama ammaan bay noqotaa ama dhaliil bay noqotaa ama waxay noqotaa tusaalayn saddexdaasay u qaybsantaa middan hadda dhaliilna maahan eedna ma ahan tusaalayna maaha waa cay toos ah oo loo geysanayo qaranka soomaaliyeed waa heesta waayaha cusub ee ay qaadeen qolyaha waayaha cusub ay soo qaadeen maraba inaan ku dheeraado heesta wada daawan doonaa laakiin intaan heesta u gudagelin waxaan jeclahay inaan wax yar idin iftiimiyo gabadha qaadaysa heesta ee wax ka qaadaysa felis la yiraahdo eed wada garanaysaan xidigtii waayaha cusub aan u maraynaya waayaha cusub ilaa iyo 2003 miyaa meelahaas ilaa iyo hadda inay mataqaanaa ay jiraan walow ay gaabsi noqdeen oo lagu sheegaya ayaantii dambe inay qaxooti ahaan ay ku tageen dalka holland halkaasna ay ku sugan yihiin si aan jeclahay heesta marka ila daawado bilowga heesta baan waxaa idinka tusayaa sawir baan wax idin sawirkan fiiri sawirkan waxaad ku arkaysaa gacanteeda halkeeda wejixanta soomaali markaad ka soo horjeensatid bay kugu mashquulaan soo moogid fanaanadii ay qabtay yacni heesta ku qaadaysa halaha ka sheexan markaasay qaran iyo dowlad wax ka sheegaysa ayadiibaan dharkeeda ka warqabin gabadha eedayn maayo laakiin waa la soo khalday kolley qolaa soo khalday ama laaluush iyo waxbaa la siiyey oo mataqaanaa dee qofku dhuuni raac adduu qofku yahay wax walba usika sameynaya hase danteeda haddii ay wax fiican qaadan lahay maxay kanaysa bal waxay dhar ku gadata xata haday siin lahayeen kuwa heesta u qaadaysa ama lacagta laaluushka siiyey war gabadha xataa hadday u labisi lahayen waxay kaa dhimi lahayen halkii maradii baa ka jeexan waxaan idin anigu ku dheeraan maayo waayaha cusub laakiin waxaan oran karaa heestaas waad ku khaldanteen raaligelin baa ladinka sugaya ummada soomaaliyeed youtubekii baa yaabay heestan waxay socotay 5 saacadood gudahood bay youtubekooda ku jiray 22,000 halkaa idinka tusi doono 22,000 oo qof baa daawaday dadku ma furayaan heesta markay soo dhacday meesha lagu dhufan lahaa ama la daawan lahaaba lama daawanayo dislake baa lagu qabanaya lagi soconaya dee waxay sheegayeen baa loogyahay inay dee nabar iyo naxdin baa saana iyo dowladdii baa saanay nin waddankiisa caywo niyo dowlala-aan dowlad xun dowlala-aan bay dhaanta harta idin sheegaya magaceenni iyo maqaamkeenni iyo haybaddeenni matalaysa marka qofka wax ka sheegana anu waxay ka sheegan waxla-aan ha ahaato dowlad-aan aan ahaano haiska daciifsa dowladda daciifa haiska ahaato laakiin maanta qarannimadeenni matashaa soomaaliya markii layihahdo waxaa la leeyahay dowladda nabad iyo nolol waa qof walba maskaxay soo dhacaysa ku dheeraan maya nabadii nolo aniga xisbi ahaan u hadli maayo laakiin waxaan u hadlayaa keliya waxaan jeclaystay maansan yar oo aan koolacni kooban oo aan ka sameeyey waayaha cusub aan u sameeyey baan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo intaana maansada u gudagelin waxaan jeclahay barnaamijkan inaad sheer garaysaan videogan dad badan gaarsiisaan si loo arko in soomaali ay jeceshahay wanaag si aad u dareensiisaan yacni inaan qarannahay in dowladdaas annagana matasho si kastaaba ha ahaato dhelalo badan hal ahaato waa la dhaliili karaa waxbaa dhaliili kara lama oran waa ulo amri ma oranaya anugu nabadii nolo laakiin maqaamka ay leedahay dowladnimo iyo magacaaga qofkii matalaya markay taagan tahay xaaladu halkaasoo kale waa la difaacaa adoo qadiyad ku difaacaya adoo aan waxba kaasoo gelin adoo aan yacni kala jeclaynba laakiin markii la yidhaahdo waxa wey halkaas markay marayso qarankayga waxba kama sheegi karo intaan soo fariisto ama hees usoo qaado heesuhu waa waxyaalaha loogu talagalay
in lagu wacyigeliyo bulshada, in dadka mataqaana wanaagga lagu tuso, in bulshada lagu soo jiido, yacni heesaha mararka qaar nabadda ka qayb qaataan. Adoon nabadda ka qayb qaadan kara, maxaa xumaan uga qayb qaadansa? Ma jecla inaan ku dheeraado, bal maansadan yarta baan jeclahay inaan wax yar idin iftiimiyo. Waxaan idhi maansada haddan sameeyey, qaxooti ninkiidan mooda ee aan qarankiis difaacin dil buu uqalmaa ogaada. Markaan daalneen dhammaanay, dagaalkii joogsan waayey, duqowdii ubal dallaayey, digtoorkii dumar la toogtay, dadkeennii kala dhaqaaqay, daruurtii noo iftiintay, nabaddii dadku wada jeclaystay, ninkii diidaa gob maa nabadiyo nolol. Dallaalkii shacabka weeye, shisheeye daryeelo weeye, duulkii badda gatay un weeye, dameer xumo dhoohan weeye, dislaygtuna waa u doordhe. Barraad arag daalimowdhe, markaan inta dib u midowno, dalkeennuna wada hagaago, ilaah darajadii timaado, dabaabudo iyo awoodba cududda ciidamadu duryaanto, darxumo ku dhex joog shisheeye. Ileen holan daalimowdhe, ileen holan daalimowdhe, dalkaagii hooyo maahee tarxiil u diyaar garowdhe. Isliimaa dib ugu laaban, dalkaagii haddaad nibcaatay halkaad qaban daalimowdhe. Dalkaagii haddaad nibcaatay halkaad qaban daalimowdhe. Magaca calanka soomaalinimo waana ku dhimataa meel kasta aad joogtid. Calanka soomaalinimo ku dhimo war calanka adigu matalaa, waa astaanta qaranka, waay waa astaanta keliya aad jirkaaga dhiiggaaga ku shaqaynaya wey. Waxaa laakiin ceeb iyo mataqaana qaraacan ugu filan maanta, markii 5 saacadood fiidiyowgooda uu ku jiray baraha bulshada YouTube-ka, in fiidiyogii usa uu ruxmay uu gariiray oo dadkii YouTube-ka intay yaabeen ay dhihi horeedi meeshaan maxaa ka socda, maxay nimankaan sameeyeen, maxaa khaldan, review baa lagu sameynayaa hadda, waa la dib baa loo fiirinayaa, maxaa ka khaldan heestan, ma qolyihii Arsenalti baa soo gashay meesha, ma waxaa la isleeyahay, ma cid bay caayeen, heestii horta waa la qabtay. Like iyo dislike midna hadda waxa weeye inay kordhaysan lama arkayo, inay socotaan lama arkayo, fiyugina waxaan isleeyahay waxa weeye meesha lagu saajiyey. Run ahaantii marka ceeb baa ka raacday, ceebtira inay soo bixin baa loo qaatay. Anigu markii ay heesta ay soo diyaarinayeen hore ay hordhac yimid, baan qoraal u qoray, waxaan yidhi war iska daaya, war ha ku ceeboobinina, amaad iska daysaan, waxa weeye waxaa sharaftiina ahayn markaad gashid, dee waxa weeye ciidda kula dhaqaaqaysa meeshaad joogtid baa xataa ka cabsanaysaa. Hadda Soomaali weji ay kula hor imaadaan malahan, kuwa xataa la nool oo Soomaalida oo mataqaana eriid ay degan yihiin la jooga xataa way nacay, qof walba uu nacay. Markii wadada lagu arko waxaa la leeyahay bolo bolo waa kuwii waa xanuunsanaa. Markii nabadi dhacdo oo adduunka waxa weeye Soomaali isu timaada ee wadanka dib loogu laabtana, mid ay ku laabtaan malaha, way ceeboobeen. Run ahaantii runta idin sheegayaani, Soomaali qofkii caaya meel kasta ha joogee iyo xilli kasta ay noqoto, mar un waa laga jaraya, waa laga aaraya, saan anigu aaminsanahay. Marka waayaha cusub waxaan leeyahay, waa dambowdeen heestaas meesha ka saara, dhilleed gareeya, waxaadna samaysaan raalligelin oo aad ku leedihiin nabadii nolol naga raalli ahaada, nabar iyo naxdin markaan lahayn waxbaan khalad baan samaynay, waa cabsanayna xataa dhaha, war waa cabsanayna xataa dhaha, waa soo cabnay maanta waa naga khaldan, war xataa waa cabsanayna maanta waa naga hallaysnayde. Imaaryaala waxa weeye Soomaaliye, Soomaali cafi kolle aan wadda nabadii nolol soo ammaanay dhihi maayo, nabadii nolol cafiska weydiisay dhihi maayo, Soomaali cafi weydiisay, Soomaali wey xabsha baraha bulshada kala dagaalamaysa, Soomaaliye raalli ahaada, nabadii nolol waa ka khaldanay, calanka dadka mana matala, calanka Soomaali matala waa ka khaldanay, cafis baan ka dalbanaa hayra gacmaha taagan. Nasaan aaminsana run ahaantii fiidigu ka dheeraada ma jecli, laakiin waxaan jeclahay in qof kasta oo qarannimada Soomaalinimo wax dhaawac u geysanaya sidaas in looga mataqaana. Soomaali maanta bawr awood baa social media tusteen, masha allah. Run ahaantii waa ku farxay inaad dad yacni wax fahmay aad noqoteen, dislaygta xataa waxa weeye sidaa u saarteen waa ka helay. Keep going baad leeyahay, hore u socda Soomaali weyn, fiidiyoga yaa la daawan, dhilleedaal waxa weeye ribootna ha loogu daro ribot, waa ogahay waa la riboodaya, ribootna ha loogu daro, hees waa laga saarayaa, 4 saac gudahood kuma jirayso. Soomaali weyn waan salaamayaa meel kasta aad joogtaan, madaxiina wax ku nahay, raalli baa idinka ahay anugu,
waana ka helay sida aad uga falceliseen oo quruxda badan. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Dhisleegta heesta nabar naxdin nabad iyo nolol kor. Aad baa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.